xildhibaan cabdirashiid faarax cali oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada burco warfidyeenka kula hadlay gudaha magaalada ayaa waxa uu raalligelin ka siiyey guddoomiyaasha asxaabta mucaaradka ee siyaasadda somalilan hadal dhowaan ka soo yeedhay duqa degmada burco kaasoo guddoomiyuhu ku sheegay labada xisbi mucaarad inay yihiin shirkado gaar loo leeyahay xildhibaanka oo ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi hadduu maayirku gartay isaga oo xisbi muxaafid ah inuu dhaliisha dowladdu leedahay xisbiyada ka gaabiyey inuu u sheego oo uu baraarujiyo waa muwaadinnimada adhigaas adigoo mucaarid ah iyo adigoo muxaafida baa inaad labadaba taabato maayirku taas ku hambalyanaya waayo wuxuu arkay xusbigiisii iyo xukuumaddiisii kusoo jeeday dhaliil ay leedahay oo xusbiyadii mucaaridkuna aanay ka gaabiyeen waxsheegeedii saddexda xusbi qarane labada xusbi mucaaridi xusbi muxaafidku waa institution bay ku dhisan yihiin waxa ay ku sameeyeen distori oo qodob waxaan kuuli dastoorku u sharciyey oo ay ku fadhido somalilan oo dhigaya astaanta iyo horusocodkii himilada qarannimada aynu samaysanay ay ka mid yihiin inay yihiin saddex dhadhaaroo laisu dheeli tiray oo sharciyad ku dhisan oo doorasho iyo golo dhexe iyo leh cod kana soo baxaan mustaqbalka iyo hogaaminka madaxweyneyaasha dalku marka halkaa maayarku uu kula runtii kula taraaray arrinkaasina ma aha arrin ah xusbiyada qaranka ee isbedbedelaya in lagu tilmaamo shirkado bareefada ama meel aan sharciba ool waayo waxaanu kasoo wuxuu maayarku kasoo baxay rais wuxuu yimi kulmiye waxaanu ku dameyn karaaba ucid labada xusbi guddoomiye xusbi mucaarid iyo taageerayaasha xusbiyada mucaaridka ee ucid iyo wadani iyo golayaasha dhexe ee labada xusbi iyo golahayaga deegaanka ee kasoo baxay xusbiyada mucaaridka ee la fadhiya maayarka ee garbihiisa ah ee kulaalayo raalli iyo raalli iyo xaal iyo bolojiis baan ka bixinayaa runtii waxay ahayd taasi xanguruufo ka timi maayarka oo uu ku sameeyey xusbiyada faysal cali waraabe oo kale waa guddoomiye xusbi waana mustaqbal madaxweyne waana nin haw soo jiro somalilan asadkeeda ah in badanna usoo halgamaya siyaasadda nasiibkiisina aanu kursiga fadhiisan laakiin maaha dumiye somalilan maayarka qudhiisa wa halkaa waxaan ka sheegayaa inaynaa noqon inagu qudheyno dumiyad burcaah dadka mucaaridii muxaafid baa cashuurtan ka gurannaa dakhli bay noo soo xareeyaan waanay wada nool yihiin waa dad walaala ah xilliga siyaasaddana waxay u kala guuran xisbiyadooda iyo taageeradooda taana maayarka waa iga talo waxaan kaloo maayarka xasuusin lahaa tuma xubnood baan ku fadhinaa golaha deegaanka oo labada xusbi mucaarid ka soo jeeda maayarku markuu xusbiyada dhaliilaya ama canaananayo waxaa ka fiican marka hore inuu annaga wixii dhaliila noo sii faro wareewarde istoosiya oo halkaa iyo halkaasaa sidaa ka dhiga ma aha annaga oo fadhina oo runtii sharaf iyo karaamo ka mudan in xusbiyadii siyaasada anagu xusbi siyaasi baan ahay waxaanan kasoo baxay xusbi xusbigii aan kasoo baxay waxaan ku biiray xusbi kale xusbi dambaan ku dambayn doonana allahu yaclam inaan kulmiye ku dambayn doonana horena waan u ahaa iminkana wadani baan ahay midaan ku dambayn doono la garan maayo xusbiyadu karaamiga mudan yihiin iyo sharci iyo institutionka ay ku dhaqan yihiin dalka u yaala taana maayarka waxaan kula talin lahaa inuu xildhibaanada ku ixtiraamo mar kasta oo xusbiyada la hadlayo ugu dambayntii xildhibaan cabdirashiid faarax cali ayaa talooyin u soo jeediyey duqa degmada burco waxaana u sheegay in muhiim tahay hogaaminta isla markaasina isku wado dadka uu maayarka u yahay duqii magaalada waxaan loo dhaariyey dhammaan degmada waxa ku nool ama gobolkaba inaan xusbi hadduu xitaa invitation u keeno xusbiga aanu ka maqnaan ka qayb galo kusoo dhaweeyo isaga tago aanu ka hadal ka qaybgal maaha inuu u furo waayo degmadiisa isagaa la furitaanka xidhitaankana isagaa leh ama haddii aanu tegeyn ama furayn inuu maayarku ka gaabsado dhaliisha inuu maayarku dhalilo xusbiyada mucaaridka waa sax laakiin waxaa leedahay dariiqyo loo mariyo maaha in lagu tilmaamo shirkada bareefada haddii xusbiyada mucaaridka ay noqdaan shirkada bareefado dad gaari leeyihiin xusbi qarinkuna wuxuu noqonaya NGO dowliya ayuu noqonayaa wa khaalid bakeele wararka fogaan aragga xorta ee star tv burco